السلام عليكم كسور وادا تحنا تاريخ الإسلام كعجيب تين الشنات مملكة عرب انت هذا كله وأهدت حال نقطة يبرلي سوق جرا وهي أدو مملكة أنصار شجني وهي رأسنا عين مملكة أدو إنك استوى هي رأسنا إسكمة أكليا وهي أن أدوينا وهي أحيان تظهر آه أو ماذا حبنا حدبا وهجري مدح قبيلته مقعبته او كابا قبيلة قبيلتنا وهي كدغنيس دي دولت جر اه او اي هوغامينيسو اسو هيلنتا كودسان الما ادر نمدا يو تولنمدا سدو كلنا فعلغه هلو وهي هانتي اه او ايد كلا لغا فرتو كابا قبيلكو وهو قبيلكي سو كدخلا دمان وهي ابودا او وليهي بور كتاج كله قبيلته وهي احين متر اسن تلدا اوديغودا اول يو نبات dib iyo dheef intaba aan sinna uga bix karin talada odayga waxayna ahaayeen kaliye taliyaal hadka dhaafay ilaa qarkood marka uu xanaaqo kumanaan seefood la xanaaqay oo aan weydiinayn maho odaygu la arooday hase ahaatee raadinta sharafta iyo magaca tartanka ka dhahaya isaga iyo ilma adeeradii ayaa waxay ku kalifaysay inuu waxyaalo wanaag ah sameeyo sida deeqsinimada dulqaadka geesinimada isxaan falka iyo waxyaalo la mid ah ilaa ay kasbadaan magac weyn gaar ahaan ay helaan amaanta gabyaaga oo ahaa raadiyaha qabiilada waxa kale oo qaab qabiilku lahaa xuquuq kale oo u gaar ah waxana ka mid ahaa in markii dagaal la qaado hadii hoola la furto la siin jiray afar meelad oo meel ah sidoo kale wixii dhaxda intii la sii socdo la xelo oo hanti ah sidoo kale wixii uu gaar u tilmaanto sida shay qaali ah oo uu helo sidoo kale wixii qaybsami kari waayo isaga ayaa gaar u lahaa sidaas ayuu nagabyagu ku jiray xaaladda siyaasadeed haddan soo sheegney maamulada arbeed waxay ino xaray inaan sheegno xaaladda siyaasadeed sida ay ahayd waxayna ahayd run ahaantii mid aad u liidata gobolada higa dawladda Furus iyo Roma waxay ahayd xaaladooda siyaasadeed mid aad u liidata oo gacanta ugu jirta gumeysta ka hog badan waxa dhici jirtay markii shishiyuhu boqor dhan u aroodo in loo soo diro laba nin oo soo hogaamiya hadduusan soo hogaaminna ummadaas oo dhan inta lagu soo duulo la rogo dadku duligaas ayay ku jireen aan wax ku soo kordhiya jirin waxa dusha kaga dhacay nooyo xaq daro dil adaadin iyo bahdilida iyagoo aamusan waxna aan sameyn karin hukumku waa kalgistalis hukumduna waa midan lagu qarsileyn in loo dacwoodo iyo meel loo ararana ma jirin